صبحا حرمي ودب الدقة حس كمي وصبحا gudoomiyaha gobolka saraar ahmed maxamed haashi ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay gudida qaban qaabada xuska 18 May gudidani oo ka kooban 13 xubnood waana kan gudoomiyaha gobolka saraar oo ku dhawaaqay gudida qaban qaabada xuska 18 May ee gobolka saraar gudidii heer gobol ay nooga qayb geli lahayd xuska 18 May ee 2018 runtii waa dad senior ah oo ka kooban 3 dhibcaan saddex suduweed haweenka oo ka socda ururadii bulshada dabadana ku sii haya xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaan qaabilo laba qof oo inooga wakiila labada kam ee barakacyaasha ah ee magaalada hareereheeda 13-kaasi gudeedanu ka koobnaan doontaa dadkiina dee hore uga soo shaqeeya seniorka ah ilaahay xisaa xilkana idin ku asturo annaguna si joogtayna wada shaqeyn doonaa aad baad mahadsantihiin cabdirasaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star aynaba